madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay ciyaartooyada maamulka gobolka banaadir ayaa sheegay in ciyaaruhu ay yihiin isdhexgalka bulshada ay waxyaabo fara badanna daawo u yihiin isaga oo tilmaamay in dalkeenna uu yahay dal amni ah balse magacyo aan habooneen loo bixiyey madaxweynaha ayaa dhanka kale shaaciyey in dalka uu la galay qabiil taasina uu sheegay in ay tahay waxa aan kaga horumari la'nahay dalalka dhigeenna ah madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sheegay in ciyaaruhu ay daawo u yihiin waxyaabaha maandooriyaha ah ee dhalinyarada intooda badan ay ku badan yihiin isticmaalkooda isagoona dhanka kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay midnimada wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negatif annaga muddo dheer nagu ahaa annaga ummaddeenna iyo soomaaliya iyo dalkeennaba runtii waa dal wanaagsan dadkeennu waa dad wanaagsan laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negatif ah cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka oo dhallinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca ugu horeeyo xagjirnimada qabyaaladda kama sokayso xagjirnimada qabyaaladda waxyaabaha soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u foolxun ah laakiin caado iyo dhaqan noo ah dhaqankaasiyo caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi marka laguma maaragtay laguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay ugu horeyso hab dowladeed muqaadaraadka wuxuu u yahay daawo maxaa yeelay dhallinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah inay ku mashquulaan cayaaraha iyo entertainmentiga waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheegoo negatif ah cayaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positif ah waxaa ugu horeeya oo la oran karaa midnimada cayaaruhu waa astaan midnimo oo mujtamac aan is aqoon isu keenaya isbaraaya walaalaynaya ay isdhexgalayaan abuukar cali cadaabe abuukaryare raadiyaha iyo tv city magaalada jowhar